dugsiyada al irshad al irshad iskuul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walidinta ardayda sharafta leh hadani salaam ay ku soo dhawaada xisadeeni sideedad utubka 17aad ciwaanka waa thing of tomorrow fasalku waa fasalka 7aad bogad ka kartana kala socod kartana waa 89 ilaa iyo 102 taariikhda maanta waa 4 bisha 5aad 2022 xisadii hore waxaan soo akhrinay sheeko ku saabsaneed laba walaalo oo deganaa magaalada Baran ee ku yaalla gobolka Sanaag oo sheekadaas waxaan soo akhrisanay oon ka faanay sheekada ee ku saabsaneed inay yar hanala yar loo yaqaano oo loo guuriyey in la yiraahdo Axmed iyadoo da'deed aad u yar yahay kabacdina ay si xun oo u dili jiray oo si xun uga dhaqmi jiray inanta u dili jiray ayaa marka xanuunsato ay isku dhaqtarka u dili jiray waalidiinta xiriirti waalidiintadina u dili jiray u ka jaray marka waxyaabo badan baan diganay xisadeeni hore oo aan ka akhrisanay sheekadaas ku saabsanayd labada gabdhood ee walaalaha midna mustaqbalkeedii aad buu fiicnaa inanta kalena mustaqbalkeeda aad buu u xumaa in hore iyo sheekadan maanta way isku dhow yihiin way isku xiran yihiin marka sheekadeeni maanta halkaas uga bilaabanaya waxaan ka hadli doonaa talada ay siinaysay waalidiinta dhakhtarad doktoraysa Subeyda ay taladii siinaysay waalidiinta Hello, today I am going to talk about parents who marry off their daughters before they have completed their education. Waxay tiri maanta waxaan ka hadli doonaa waalidiinta habluhoodii ama gabdhahoodii yaryaraa iyagoo yaryar guuriya iyagoon waxbarashadii wali dhammaystirin. Parents should think very carefully before forcing their daughters into early marriages. Waxay ku tiri waalidiintii aad waa inay waalidiintu fikiraan inay ka fikiraan ka hor intayna u fiirsadaan ka hor intayna gabdhahoodii yaryaraa ay waxbarashadii iyagoo sii wada inay u guuriyaan. Girls who marry young develop a lot of health problems. Gabdhaha iyagoo yaryar la guursada caafimaadkoodii wuu xumaadaa, caafimaadkooda aad buu liitaa. The mother suffers because she cannot finish her studies, and if they cannot finish their studies, they cannot get a good job. Hooyooyinkan yaryar, gabdhaha yaryar baa laga jeedaa oo hooyooyin markay noqdaan aad bay u dhibaatoodaan sababtoo ah weli waxbarashadoodii ma dhammaysan karaan. Haddayna waxbarashadii la dhammaystiri karaynin, shaqo fiicanna ma heli karayaan. Sababto shaqadu waxay ku xiran tahay qof waxbartay. The future will be bleak. Mustaqbalkoodu wuxuu noqonayaa mustaqbal xun buu noqonayaa. Mustaqbal liitay noqonayaa. The baby suffers because the mother is too young to look after it well. Ilmaha yarna wuu dhibaatoonayaa sababtoo ah hooyadu weli way yar tahay, daryeel fiicanna ma siin karto. Bringing up a baby is a very difficult job. Korinta ilmaha aad waa shaqo aad u adag. It is even more difficult if the mother is still living in a strange environment. Waxaaba ka sii adag tahay markay hooyadu ku nooshahay meel qariib ay ku tahay, meel ay qariib ku tahay, bay'ad ay qariib ku tahay, ayayba ka sii daran tahay. The young mother, hooyada yar, will not have mature enough to look after the baby. Marka hooyada yar si fiican uma korin karto, mature maaha qof weyn maaha oo ilmaha daryeelkiisi iyo xanaanadiisi oo si fiican u maamula karta maaha. The young mother will not have time with her friend. Asaxaabteeduna waqti ilaan wax markay berigii ay inan yar ahayd intan la guursanin ka hor asaxaab badan bay lahayd. Marka asaxaabtidu waqti uma yeelanayso waqti ay isku arkaan asaxaabteeda isla sheekaystaan ma haleliso. The husband may not understand that his wife is not mature enough to bring up a family.
sayigeeda aan ma fahmi karo inay inantan yar guursaday ay tahay inan aan aad u weynayn, waa inan yar weyn, waa inan aad u weynayn oo qoys oo hayni karta maaha, sababto inantu aad bay u yartahay, mature maaha. So please, parents wait until your daughters are older. Haddaba fadlan waalidiin, waalidiintu waa inay gabdhahoodii sugaan intay ka weynaan ay koraan, ay gabdho waaweyn noqonayaan. When they have finished their studies, markay dhammaystaan waxbarashadoodii and have a job, ay helaan shaqo, then kabacdi they can marry and have a good future. Markaas ayaa loo guurin karaanba ay guursan karaan, markaas ay mustaqbal fiican oo iftiin ayay heli karaan. Haddaba laylis baa ku yaala page 102 halkaas aad ka helaysaan layliskan. Aad ininka ka shaqayn doona dhugaagtiin aad qoraysaan waxaa ku dhahaysaa, listen and feel the missing words. Dr. Subeida finish her speech. Khudbadeedii markay dhammaysatay dhakhtaradda Subeida, taladii ay siinaysay waalidiinta, by giving some advice to boys and girls. This is my advice to you. Iminka waxay taladan adiga ayaa loo, taladan waxaa la doonaya inaad adigu dhammaystirtid. Abay ku saabsanta waa talada adigu loo ku siinayo. You should not agree to get dash when you are too young. Ha aqbalin inaad dash, halkaas banaanu buuxinaysa, halka dashka inaad iminka niisi buuxinaya, jawaabta saxda waxay noqonaysaa, you should not agree to get married. Marka uu noqonaya, ha aqbalin in lagu guursado when you are too young, markaad weli aad u yartahay. Markaad yartahay, ha aqbalin. Inta kale bal ininka ka shaqeeya halka laga bilaabo, you should not have a dash when you are too young. You should seek the advice of an expert before you have a dash. You should say no even if you are dash. Marka meelaha banaan ayaad ka shaqeynaysaan oo tala adigu lagu siinayo kale, marka talada lagu siinaya ayaad adigu kelmada ayaad ku bixinaysaa. Sida tusaalaha taa koowaad aan ku siiyey, maari dho kale, kuwa kale meelaha banaan ayaad ku bixinaysaa. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiinii aad dhegeysanaysaan. Khayr baan rajeynayaa in layliska noqortaa insha allah. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum. Dugsiyada Al-Irshad, Al-Irshad School.